بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمة ميلاد جوكتان جمعة ونكسن ومركلة إيو أيرو تي في إيو برنامج ديني أدهل كان كالسو عتين ما أنت وحن يوسو تمين دونا برنامج أن كغاها اللي دونا ديارة دا أما ديارة دا اللي هذا راليا هذا ستار سكاي أو رنتي دولي مادية كو كالا بحيسو بدا حدالك الصوماليا وحنو كاها اللي دونا دور قدب ومهيمة محاب كاني باهيدا ديارة دا حان لوقبو een maxay yihiin diyaaradahan marka loo eego dhinaca ganacsiga arrimaha ayaan u tabaaxi doonaa barnaamijka waxaa igu martay mudane aadan muusa xasan oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo degi suun yahay magaalada Muqdisho haddana aan runtii aan ku warsan doono barnaamijkan mudane marka koobaad ku soo dhawow Aero TV bismillaahir rahmaanir rahiim waa dhawaahay Aero TV aad iyo aad baan salaam ayaa magacaygu waa Aada Xasan Muuse Gane Burgal waxaan ka mid ahay dadka filash ku dhex jira diyaaradaha khaasatan gobolka Gedo aad iyo aad baan faraxsanahay alxamdulillaah xaaladda ka jirta iyo siyaabaha uu shaqeeyaa sawir socodka Soomaaliya waxa ka jirto amadan amniga noqoto aw doon ka burbursan ha noqoto dadka 180 waxay ku safraan waa falay waa diyaaradda ku safraan oo ay sabab ku galaan ama skuulka taas ku kaskareeso ama ha kaskareeso go'da la barana wadan ka sabab burbursan bidan ku burbursana saadaalad ma dadku ku qasbay inta badan inay diyaaradda raacan sukurdahan iyo amnahan baan yaray wadanka saxan Soomaalida hadda inta badan way iska qabsatay oo safarka dhulka riskiisa iska farabatay saadaalada marka dadka hadda waxay aad ugu soo baxday dadka Soomaaliyeed ama diyaarada ay soo gateen ama soo kareysteen in bisniga Soomaaliya ka socday ku soo biiray airline flights oo local ah iyo international labadaba taas marka waxay keentay in oo dowladmadii caarid iska galaan diyaarada iska yaraadaan dadka bulshada u sii bato dadku ay sii fahmaan diyaarada ku safraan taas marka waxay keentay baahiyaha dadka hayo iyo diyaaradaha ee dalka yaalo way kala badan yihiin baahidaas si fara badan marka waa la yaabaa marka qofna culays iska keenaan oo culays ilaahay jaam iska jaam guroobo taas marka caqabad baa ka imaadaan laakiin inta badan waa la marayaa oo la tacaala inay sabasho socodka diyaar la noqon oo dadka Soomaaliyeed baa inta ay soo xil qaamay haddana ka shaqeeyo in la sii dhiirigeliyo si baatar waa rajeyna eelaboorada Soomaaliyeen hadda Ribeer iyo Dayactir iyo dhisma ku socdo oo inay intaa ka sii faano waa rajeynayna aad iyo aad baan hawshaas iyo rajada u fiican tahay. Mudan dhawaan waxaanu daawanay adigoo ka degay gegada diyaaradaha magaalada Cabudwa oo ka warbixinayo diyaaradan Star Sky oo runtii halkaasina ay wufuud badan oo kula socotay safarkiina halkaasii ma markii koowaad ku tagtay ahayd ma safar ganacsi buu ahaa bal halka ay noogu waran safarka albaasha aan ku tagnay wuxuu ahaa cawda qowaa magaalo weyn oo aad weyn muddo 13 bari ah ayaa ku dhacday go'aan diyaar la'aan oo konfaraktiga qabaailada xagga sariixa oo deegaanka ka imaanayba yaa saameysay marka niman baa idaacadaha ka hadlay oo yiraahdeen diyaaradaha ma soo degi karaan kama soo degi karaan diyaaradaha TIA ay bal siyaasadeeyay diyaaradahan sidoo dowladmeedada way ka madax banaay businesska Soomaaliya oo ka madax banaay waxa la siyaasad ay dadka ama qabiil is deegan isku haystaan ama bulshada isku haystaan ba ganacsi u socdaa oo isku dhacsadaa la soo maraa TIA marka dadana gaar leh ayaa ka faa'iideystay shirkadihii in la wixii la siyaasadeeyo deegaanka la go'doomiyo dankasta waxa laga lahaado waa la go'doomiyay magaalada marka waxa ku dhacday in 7 diyaarad baa degi jirtay 7 diyaarad ay degi waayaan oo ay diilaan aan aadino diyaaradan Star Sky waxa iska leh nin ganacsada Soomaaliyeed oo deegaankaas u dhashay waxaana wada beelo Soomaaliyeed oo kaptan Amin la yiraahdo asagana waa nin aad u qiim badan waxaan la wadaagnay inaan barnaamijkaas isan suurtagal ahayn maadaama filkan ku dhex jirno oo diyaarad aan doonamayda aan ku dhex jirno taasna ay caqabad xumo ku tahay iyo qof xumo ku tahay doonamadeeda iyo diyaaradii bigjar xun aad bixinays oo qof kasta oo maalinka doonmadii kara meel heblo baabaheer ma geli karo diyaar heblo meel heblo kama degi karto
reebal hal go'doomiyo reebal diyaarada hal iga celiyo wax wax ama celiyo ama wax celin kara ama security ahaan ha u celiyeeno ama ilaa ku run system ha u celiyeeno waxa weeye waa wax system oo dowladeed ah weeye laakiin qabiil iyo reebal inay yiraahdaan meesha waxa ka wadi karaan taas waxay damage ku ahayd businesska Soomaaliya oo soo kabanaya kula soo kacay ayadoo taas laga diidinahayo yaa waxaan isla garannay in aysan suurtagal ahayn in maanta taqabiil hadlo ama deegaan hadlo u yara reer hebel waxba ma dayi karaan iyo garoon hebel kama shaqayn karo marka taas businesska way dhaawacisay caqabad xun way keenaysay bulshada ayada oo fiicno dadka Soomaaliyeed asoo saddex mar ahayo yaa service loo wada qabanahayay oo garoon kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu ku yaala laga dagaayay waxa caqabadana kama imaaneynin mana siyaasane taas anoo diidan baan waxaan ka degnay garoonka cawda ilaahay qadartiis si nabad ah oo maasha allah ku degnay wax dhibaana kama jirin waa safe maskaxay diyaaradana kuma jiro bisinkooda kuma jiro waxa la yiraahdo saririixa kuma jiro ganacsatadu way ka madax bannaan tahay waxyaalaha ama qabaailka ha noqdeeno ama siyaasadda ha noqdo ka madax bannaan tahay marka waxaan mar kastaba aan tixgelinaa inaysan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed aysan ku milmin waxyaalahan isku haysto oo dadka ay ku u dhaxeeyaan oo nin kasta xanuunka jira uu daawayo meesha dhaawacyo badan iska yaalleen maaqsad baa iska dhacayo dad baa xanuunsan dad baa ilaahay dadku isaalo u baahan dad baa waayeela marka doorka aniga xaq u lahayn oo bulshada u lahayn oo kuwa hadda hadlaya iyo kuwa kale waa mid kastaba ay nooga baahan yahay u qaadno yaa u qabanay serf sayid ahaa waan soo qaad oo soo qaadnay maalinka labaadna maanta weeyo maanta aan way baxday jamacada aydan way baxday falay tooska ka dhigina diyaaraha iyo businesska ganacsiga Soomaaliyeed oo baaqaya inay ka madax banaanadaan waxyaalaha qabaailka oo iskariix wax weyn aan ahayn oo Soomaaliyeed in laga suuriyo u baahan oo dibdhaca iyo keenahayana taasna waan aad baan oga oo warsannahay inay hadda rag dhalinyaro oo shaqaysta oo ganacsataa ay u dhow nuglaadaan oo baraashka intaaskareeyaan inay dad go'doomiyaan deegaan dhan oo ka shaqaysanayaan 10 sano ay ka shaqaysanayeen 7 days maalintii waxaa aadisay 100 qof baa laga soo qaadayay kontan waa lageenay kontan waa laga soo qaaday cawda 7 diyaarad baa ka shaqaynaysay marka taas marka waxay keentay xanuun ah inaa waxaa laga filayay inay dadkii dhalinyarada ganacsatada ay u dhaqmaan anagana taas aan beeneyn maadaama fiilkan ku dhex jiran inaysan sawir xun noo soo qaadin ninka ganacsadaha diyaarada ayaa iska lahaana aad baa u mahadcelinaa oo dahar baa la yiraahdaa waxaan kale u mahadcelinay oo aad u mudan oo Soomaaliyeen u mahadcelinay oo mudan kabtan aamin la yiraahdo oo muddo badan dalkan u shaqeeyay oo ka shaqeeyay taas marka hadda way dhamaatay faray sidiisa weeye uu shaqeynayaa maasha allah weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo baahi dulmaan qabana serfiskiisa meesha hadday eelabarba leedahay waxaan ku qasbanahay inaan ka digno hadda eelabarka xamar oo kale tamaalinka samadafiic marku soo dhacdo oo soo garaca anagu waa ka madax bannaan waxaan sugnay haddii waxna soo gaaraana waan ka kabanaa waan ka soconaa mar kastana waan inaan u dhowno nuglaano ummadda Soomaaliyeed bulshada inaan u shaqeyno waa muhiim wayahay dowladmaadyada aad samaysaan dabcan imika waxaan filayaa waxaad ka hadashay gedo muqdisho iyo waxaad ka hadashay runtii cabudwaq ee gobolada dhexe dowladmaadyada hadda aad samaysaan waa imisa magaalo ayay magaalooyin gooni ay ku kooban tahay mise dhowr magaalo oo geyiga soomaaliya ka mid ayaa tagtaan meel kasta oo soomaaliya oo garoon ka furan yahay diyaaradna ku deegi karto waa diyaarad way tagaan ilaa dhowr 20 faleba ee xabar ka shaqeyso shirkadood ee soomaaliya ka shaqeyso oo beeskooda muqdisho yahay meel aan laga degin oo aan laga shaqeynin ma jirto garoon wuxuu hadda waa la sii badiyay oo garoomada hadda way sii badanayaan taas marka waxay keenaysaa in ay bisinka uu sii bato oo ay benefit saasoo sii bato marka garoon aan laga shaqeynin kasoo bilow dhoble oo xuduud u xirto ilaa xagal oo cabdo ilaadi ku sigara hargeysa iyo meesha ay algaabay iyo meesha ay hargeysa intaas waa laga shaqeeyaa local flight iyo national international flight inta wada shaqeeyaan waa marka wax meel u xir ma jirto waana ka madax banaan yihiin diyaarado meel kasta tagaan wax isra riixana ma jiraan haddana waxaan rajeynaynaa tanna inay aysan mar dambe soo laaban insha Allah wayahay gunaanadkii barnaamijkeena ku jirnaa qorshaha miyay idin kugu jirtaa inaad wadamada jaarka lafta ama dariska aad gaadhaan ha wadamada dariska waa la aadaa hadafka Soomaalida hadda waxay ku sii bixisaa in diyaaradaha ay soo gataan hadda diyaaradaha international oo dhan markii hadda diyaarada la yiraahdo daalo kaleeto waa diyaarad Soomaaliyeed weeye
لكن هذا الصومالي لو حكوا سيل بحسا انا ايكم بالكيريال نقضان او دياري سوكتا او مركا ما دام كو يرى الواقع سوكتا او هدالا لو فلايك ناشنال كا او دياري وينا سوكتا او الى دكوس مجال سوالي اول سكرتاني حياة ما اسكجري يضبك او الى دكوس مجال تامين كجري هذا لك هذا كوي ثامين لا هذا دياره يا معاد بقولكو هل ديار مكا لغا تايبو هل كمبير مكا لغا انت بضان فلايدي يا معاد حيوب بدين اجانب اكوالاو قول هيا ستة ترتبتيبة سي الله قرق الله يسي قولو عدد صوماليات بعد الله انت بضان اسكالة انت رشنا هكا ايكا سوى قلت وي كسو بيرين وهذا ضد بان بان انت رشنا غيرنا هيا فرقا وا كبع عوين ما كسو الله حق الظلماء ديادا يو لانشاها ديارة لها سيرتس بارو بضان او لو بحانا انك سوى هدو يسوري اي عقبتك تانتا لكين وا صدقه يا ديدنات ادوكات وي دوان ديارده لو يقان كينيا ايرويز ايا جوجسي دولمادده اي سوماليا كو تغيساي انت بدن waxa waxa arinta oo sababa sida la sheegayo dhaliil ka timid xagga la qabsiga rakaabka marka ma laga yaabo inaad meelaha buuxsan oo dadka Soomaalidu adeegyo hufan u sameeyaan oo rakaabka soo dhaweeyaan oo meelaha shukulaad buuxsan ma laga yaabo markastaba aviation ka Soomaaliya markasta waxaan ku sii talabsanahay horumar xaqiiqada marka laga hadlo dad saamul buray oo service kasta oo dunida ka jirta uu ka shaqeynayo Soomaaliya ka jirta service kasta marka maana ka Soomaaliya kasta bay soo sii feeranaysa waa si qurxanaanaya waa si hagaagaya aan rajaynayna mar dhow wadamo badan oo ilaahay ku soo inay ganacsato Soomaaliya ka horumariyaan dalka hadda meelo badan ma horumariyaan dunida marka dowladmadan waxaan rajaynayna mar dhow insha Allah inaan ka horumarno adiyad badma santahay inta ayan ku soo abmeerna barnaamijkayna gaarka ahaa on maanta ku wareysanayna mudane aadan muuse xasan oo kamida runtii ganacsada Soomaaliyeed aanu ka wareysanaynaa dowladmadiyada ay sameeyso diyaaradda loo yaqaan Star Sky mudane adiyad bal ku salaamayna ama santahay adoo